gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jabaare ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay heshiis ay kala galeen dawladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskaas oo dhigaya in dawladda Turkiga ay si rasmi ah u dhisto xarunta baarlamaanka Soomaaliya ku shiraan ee golaha shacabka Mr. Jabaare waxa uu sheegay in Mr. Jabaare waxa uu sheegay bilaabka sanadka cusub ee 2019 inuu bilaabo doono dhismaha xarunta golaha shacabka laakiin waxa uu sheegay in kor hadda ay sii dhisi doonaan xarunta Filla Hargeysa oo ah xarun ku meel gaar u noqon doonta baarlamaanka inay ku shiraan inta ay sii socoto dhismaha xarunta golaha shacabka dhismaha aqalka ku meel gaarka ah oo loo dhisaayo golaha shacabka inay ku sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha weyn ee golaha ummadda ama guriga ummadda loo yaqaano oo mustaqbalka haddii aan la ku roon yahay ay ku shaqeyn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta se waxaa si degdeg ah u bilaaban doona markii kan la saxeexo aqalka oo isi ku meel gaarka ah oo muddo sida la ii sheegay ilaa 5 bilood ku dhammaan doono kabacdina loo guuri doono xaggaas aan shaqo waxaan u guuri doono mahad gaar ah ayaan rabaa inaan u celiyo yani deeqda ay noogu deeqdeen dowladda walaalaha aanu nahay ee Turkiga jamhuuriyadda Turkiga iyo gaar ahaanna inaan marka si gaara ugu mahad celiyo danjiraha oo asagana si aada isugu xilsaaray fulinta iyo kamira dhalinta arrintan waxaa kaloo ayagana mahad gaara mudan guddiga saaxiibtinimada ee labada baarlamaan Soomaaliya iyo Turkiya oo hadda maanta horteena fadhiyo ayagana qaybta ay ka geysteen arrintan intii muddadii ay soo socotay iyo wadahadalka u socday hadda sidii loo soo dedejin lahaa gacan way ka geystay mudanayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin waadna ku ammaanan tihiin in maanta guusha u soo hoyseen golaha shacabka aad iyo aad baad ku mahadsantihiin mudanas danjire ku soo duwo safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa asna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in mar walba ay garab taageen dawladda federaalka Soomaaliya ayna ka qayb qaadanayaan horumarinta hay'adaha dawladda waxa uu safiirku sheegay in dhismahan hadda la dhisi doono ee guriga ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya ay qaadan doonto muddo 2 sano sida uu tilmaamay bugun federal parlamentonun geçici binasının inşaatına ilişkin protokolü imzalayacağız. Maanta halkan waxaa wada saxeynaynaa heshiis ama protokol ku aadan dhismaha xarunta baarlamaanka. Sayın parlamento başkanı ifade ettiği gibi bu geçici bina olacak. Çalışmalar geçici olarak burada sürdürülecek. Bina projesi bittiği zaman asıl ana parlamento binasının inşaat işine başlayabileceğiz. Size gudumiye ve Hüseyin Harunta hatta heşiz kezeli kalasayı hanay ve harin Harunta yükümel garka heyt parlamanku kusi şakayın laha inta usuğdu ismaha Harunta uyuyun. Kan Harunta uyuyun mutlu namadana meşallu uregaya. Bu proje TİKA tarafından gerçekleştirilecek. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Waxaan fulin doonaa mashruuca dhismaha hay'adan TIKA waan uga mahadcelinayaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shiri jiray xarunta golaha shacabka oo qayb ahaan burbursan inkastoo hadda la soo bandhigay dhismaha cusub ee laga dhigi doono baarlamaanka kaas oo hadda labada dhinac dawladda Soomaaliya iyo Turkigu ba isku raaceen heshiis 2 sano qaadanaya oo lagu dhisayo baarlamaanka Soomaaliya dhismaha uu ku shiro maxamed abuukar dabaashe KGS magaalada Muqdisho